munaasabad lagu taageerayo ra'iisul wasaaraha cusub ee dhawaan loo doortay dalkaasi Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalweynaha Britain munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa lagu qabtay magaalada London munaasabadan waxaa soo abaabulay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee nawaaxigeeda munaasabadan waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno culimaa u diin siyaasiyiin iyo dadweyne aad u fara badan siyaasiyiintii aqoonyahannadii culimaa u diinkii munaasabadan ka hadlay hadalladoodii waxaa ka mid ahaa marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay weynay eena untay eena khalqay ee dad Islaam naga dhigay marka labaad waxaan u mahadcelinayaa gogosha quruxda badan dadkii soo agaasimay ayaan u mahadcelinayaa marka saddexaad waxaan u mahadcelinayaa akhyaarta sharafta badan karaamada badan gabdhaha quruxda badan wiilasha quruxda badan ee ka soo qayb galay ee aqbalay casuumaddii loo fidiyay ee u soo haadiray caawa inay taageeraan ra'iisul wasaarahooda iyo dowladoodaba inay taageeraan وبين السعون على امور الدنيا والدين وصلاه على سيدنا وحبيبنا محمد اكس برايم منستر نور حسن حسين نور عده خل ديباندي hore waxa ka jooga odayaasha guurtida aqoonyahanka hablaha qaaliga dhalinyarada iyo inta qaybaha bulshada ee kale aanan halka ku xusin dhamaantii waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh salaanka badi anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca gudiga qabanqaabada xaflada taageerada iyo soo dhaweynta Prime Ministerkeena cusub Xasan Cali Khayre inta halka caawa isugu timid xafladan qiimaha badan leh waa soo dhaweynayaa waana salaamayaa waana u mahadcelinayaa waxaan mahadweyn u jeedinayaa inti soo qaban qaabisay oo ummadda halka fadhida caawa suuragal ka dhigtay inay isu yimaadaan iyaga oo taageeraya oo soo dhaweynaya ra'iisul wasaarahooda cusub ee Soomaaliya Soomaaliya israacdo cadowga ummadda Soomaaliyeed ajabo maanta waxaan jeclaan lahaa inay ni xusuusiyo halganki SYN dhalinyarada waxaan rajaynayaa inay maskaxda furaan ay dhegeystaan jiilkii ka horeeyay waxay soo qabteen saad ogtihiin SYN 1943 marka ugu horeeyso dagaal xoog leh SYN waxay ku qaaday wax la yiraahdo qabyaalada maanta dhibaatada na haysato ummadda Soomaaliya burburiyay waa qabyaalada caawa habeen farxad leh caawa habeen aad iyo aad noogu weyn hadaanay reer London waxaan ku hormarinayaa waxaan hambalyo u jeedinayaa dadkii soo qaban qaabay xafladda sharafta leh waxaa kaloon idan la wadaagaya taageerada iyo u hambalyeynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya cusub mudane Xasan Cali Khayre marka uu horeysa Soomaaliya waa midowday marka xiga u duceeya madaxdeena cusub iyo tii hore labadaba u duceeya waxay la tahay waxaan xafladeenu daaran tahay soo dhaweynta dowladdeena sharafta leh oo caawa uu mudan yahay ra'iisul wasaaraheena Xasan Cali Khayre waxaan rabaa halkan caawa inaan maarkino si diiran u sheego waddankii hooyo in ay abaaro aad u baan ay jiraan annaga ururka Al-Fatalasti xilli walba waan baxnaa waako waddankii hooyo ayaan ka howlgalnaa waad arki kartaan abaaraha aad arkaysaan iyo dhibaatada TV-ga ka daawanaysaan annaga waxa aan nahay hooyada oo inaysa ama cunuga dhibaataysan dadka face to face ula kulma
marka xigta anigoo ku hadlayo gudoomiyaha haweenka jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK isla markaasna ku hadlayo gudoomiyaha Madras International Association waxaa sharaf noo ah xafladda caawa qiimaha badan oo qaayaha badan ee loo dhigaayo aqoonyahanka da'yarta shacabka ra'iisul wasaare Xasan Cali Qaare walaalyaal annaga waxaan leenahay mas-uuliyiintaas dalka Soomaaliya hoggaaminaysa waxaan leenahay soo dhawaada xilka aad qabateen Allah idiin fududeeyo aawa munaasabadan quruxda badan oo North West London ka dhacaysa oo lagu taageeray lagu soo dhaweynayo Prime Ministerkeena cusub Xasan Cali Qaare Xasan Bile runtii sekraamale oo cisalah bay u dhacday anigoo magaciina ku hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK runtii muhiim ma ayay ahayn aniga caawa munaasabad waxa ii muhiim ahayd inay si qurux badan u dhacdo alxamdulillahi rabbil caalamiin allahumma izzal islaam wal muslimiin allahayow waxaan kaa baryaynaa waddankeena soomaaliya inoogu yeel waddan nabadii barwaaqaa allahayow waxaan kaa baryaynaa ummada soomaaliyeed ku soo celi karaa madii sharafti ay ku lahaayeen caalamka allahayow waxaan kaa baryaynaa ummada soomaaliyeed ka saar dhibaato ay ku jiraan gudaha soomaaliya iyo dibadda munaasabadan ayaa ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan iyadoo guud ahaan dadkii ka soo qayb galayna ay alla uga baryeen in xilka culus uu qaaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya Xasan Cali Qaare in uu Allah subxaana wa tacaala u fududeeyo cabdifitaax cali shirwaac tv ga caalamiga kalsan tv wembley magaalada london